Bismillah, waxaan rabnaa halkan inaan uga hadlo qaar ka mid ah daawooyinka nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu isticmaali jiray inuu isku daaweeyo asaga iyo asxaabtiisa, taasoo ay dhakhaatiirta iyo cilmiga casriga ah ay gadaal ka ogaadeen inay tahay daawo sax ah oo jirta. Daawooyinka nabigu isticmaali jiray aad ayay u fara badnaayeen, balse waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah 5 ilaa 7 ka mid ah. Waxaa ugu horeeya malabka. Malabka wuxuu ka mid ahaa daawooyinka nabiga calayhi salaatu wassalaam uu isku daaweyn jiray 1400 sano ka hor ilaa xilligii nebi 3000 sano ka hor xilligii nebi ciise calayhi salaam. Waxaa kale oo arkaysaa qur-aanka in lagu sheegay malabka faa'iidadiisa fi suurati naxli aayadda 68 iyo aayadda 69. Cilmi baarisyadii ugu dambeysay la sameeyey dhakhaatiirtu ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in laga helo vitamins aad u badan, nafaqooyin badan. Vitaminska laga helo ay ka mid yihiin vitamin C, vitamin B, zinc, calcium, macdan aad u fara badan. Waxaa kaloo la ogaaday bakteeriyada inaysan malabka dhexdiisa ku noolaan karin muddo 10 daqiiqo ah. Daawada labaad oo nabiga calayhi salaam isticmaali jiray waxaa ka mid ah toobinta. Toobinta waxay ka mid tahay farsamooyinkii nabiga uu isku daaweyn jiray. In badanna reer galbeedku ay diidanayeen, balse 5 sano ugu dambeysay la bilaabay in la daraaseeyo oo la qaato. Ilaa marka dambe jimciyaad taageersan barnaamijkan ay bilowdeen, sida jimciyad ka dhisan dalka Ingiriiska oo loo yaqaano British Cubbing Society, oo dhiirigelisa in toobinta la sameeyo si looga daaweeyo xanuuno badan oo ka mid yahay dhabar xanuunka iyo madax xanuunka, ayagoo laba qaab u sameeya. Waxa la yiraahdaa wet cubbing oo ah qofka iyadoo aan la jeexin marka, iyo dry cubbing iyo wet cubbing, labadaas ayaa loo kala qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka nabiga calayhi salaatu wassalaam ama waxyaabaa nagu dhiirigeliya timirta oo kale. Timirta nafaqo badan ay leedahay. Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri qof gurigiisa ee timirta lama gaajoodo. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen timirta inay ku jirto maadada pectin la yiraahdo oo cholesterol levelka hoos u dhigta, vitamins badanna ay ku jiraan. Sidoo kale daawooyinka uu isticmaali jiray nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo muhiimka ah ayagana xabasowdada oo kale, sidoo kale barida idaha, biyaha samsamka wuxuu ka mid ahaa sidoo kale daawooyinka nabiga calayhi salaatu wassalaam uu isticmaali jiray, oo uu noo sheegay qofka markuu caawayo wax kasta oo uu ku niyeysto inuu helayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah geedka cadayga oo jeermis dile aad u wanaagsan ah, oo qofkii isticmaala markaas jeermiska ilkaha suuska gala. Cilaanka ayaa ka mid ah isagana oo qaabka loo isticmaalayo